maamulka ee si qaatumo wuxuu diyaar u yahay inuu guto waajibaad ka saaran difaaca dhulka sharafta iyo karaamada bulshada ee si qaatumo maamulka ee si qaatumo wuxuu mar walba xoojinayaa nabadda iyo deris wanaagga bismillaahi raxmaani raxiim waxaan halkan ku qabanayaa ursa xaafadeed kulan wada tashi oo lagu xoojinayo amniga iyo difaaca ee si qaatumo galabnimadii maanta waxaa ka qabsoomay magaalada laascaanood kulan wada tasho oo isugu yimaadeen golaha fulinta golaha dhexe baarlamaanka iyo golaha ismada dhaqanka iyo cuqaasha deegaanada ee si qaatumo kulankan oo laga arinsaday sidii loo adkeyn lahaa difaaca midnimada iyo wadajirka bulshada ee si qaatumo sidoo kale kulankaas waxaa ka soo qayb galay xildhibaanada dowladda federaalka soomaaliyeed ku matala deegaanadan ee si qaatumo maamulka ee si qaatumo wuxuu diyaar u yahay inuu guto waajibaad ka saaran difaaca dhulka sharafta iyo karaamada bulshada ee si qaatumo maamulka ee si qaatumo wuxuu mar walba xoojinayaa nabadda iyo deris wanaagga ugu dambeyntii waxaan ugu baaqayaa dhammaan bulshoweynta ee si qaatumo inay u diyaar garoobaan xaalad kasta oo deg dega oo soo korodha asalaamu calaykum maadsantii